warkalamaanay gabay aniga iyo abwaan kala aan ku dhafarnay oo dhir badan baan hayaaye maanta aniga kaligay dhageystay arankoolo beriga waxa soo wada magad badan war abdullahi hayga dhaxgelin dad balaay qaado hunguri baabashaan nahay bas intaas aan ku soo koobayaan si badin dhulka qooda hoos u dhaadaa aynu deregne arya dhulku waa kula xatreeyaa waa la isku heystaa dhulkan qodina ma kartide dad balaay qaado xabad laysayaanahay waruntina hawaal meel biyaal hunguri jeeyay leeri hayee madayo jeey miyad hadan beriga warka iiga dartay war Soomaaliya Allah badbaadiyo amiin balaayadana Allah ka qabto amiin laakiin waxa la yiri ummad aan danteed garan darxuma kama baxdo war kala maanay wax sana Ilaahay laga rajeeyay dalko nabad oo dawladnimo sharaf lagu damaashado oo diinta iyo sharciga lagu dhaqmiyo duuga dhalkeena nabadidki baas iyo dulmigi jeer la dabar gooyay minnimada dadkayga hantaan daaqad arkay war waxa la yiri gurigaaga iyo kuwa geesaha oo kula gudboon gacalkaaga daris yu gabaad ka dhigan oo galaafanina ruux soo galiya garan waa keeg war askari kasto shacabka dhibaato u geysta garan waagii buu gacan siinaya war shabaab lama garan weyne maxaa loo gambanaya waa su'aal gadmada maxaa lagu gartaa ninka goobayo hadduu ka gadmaday dafur duuban iyo il guluus ah cadaw lagu gartaa war nabayaan waxa la yaabanahay ciidanka shacabka beegsada talabyay u shaqeeyaan war war ma haysiine ardaydii kii dhawaa dugsiga sare ka soo baxday mid ka mid ah ayaa master waxbarasho ka helay kadib in masaariixa wuxuu weydiiyey keef yaa shab oo wala jeedo wiil dhalinyarada waxa xaaladada ka waran ninkii inta isku nahay oo wuxuu ku jawaabay war shabaab kama warami karo war gooyin waxa ma ogdiine Cristiano Ronaldo shabaab uu la ciyaaray arimba way sawena ku wixmay masfar gashtay wa ma isu ku faylahay war markaas oo kala darab inay aragtaa fiicne war nisa inay soo sheegtaa ka horreysa war hadaba soo lagama yaabo in ay igu soo arkeen war gooyin falantihiine kooxda Al Nasr ee Ruulada ku biiray iyo kooxda Al Shabaab ee Saudiiga ka dhisan baa wada ciyaaray soo sheegis nooba baahno dhashashada caalamka oo dhan baa laga daawanayay oo shabaabka Soomaaliya dadka ku qalaya Saudiiga naadi sports dheelami uu ka yahay war hadda ka horni reer dhagax buura waxaa loo diray inuu soo basaaso ururka Al Ittihaad berigi Ethiopia la dagaalamaysay kadibna wuxuu daawaday TV afka carabiga ku hadlaya oo ka sheekay in Ittihaad kimidowga Soofiyeti kadibna intuu yaabay ayuu yiri aga awowgood la gubtara badanaa ruushna ma joogaan war doonayn gaboosow adiga laftaadan war hayne ruushka iyo ukraine luqunta iskula jiraan waxaana ka bilowday baa la yiri tartankii taangiyada waxaa kaloo kasoo baxay calooshoodu shaqaystayaal aan ka gabanaynin meeshii loo diro marka hadagaa ina kaana shaqo tagne warnamiya doon buuto daab jiidasa leeray gamadiga ukraine sheeni walgiibiyay aryaadhaa war ma haysiina bariga iskooska degmada howl wadaad banaan bax bariyahan laga reestay ka bilowday mudakarasi ma lagu diidan yahay war taayiro la shaday hadaad aragto dib baa jira war wali raar la saxanood taayiradi ma shidaan mise waa iska daayeen war wasiir Saleeman Cali Koorashal jircihi asagoo lugaynaya Yuusuf war ku soo galay waranta kala maanay banaan baxa ka socda London iyo kan horudaag maanta ka dhacay maxaa isku soo beegay aryaadha anigu London idin ma sheegin dad falanaad tihiin bariga wiil bajaaj wata askari ku dilay iskooska howl wadaag hooyadiis iyo walaashiisowna bajaaj ta ku sida kadibna dadka goob jooga ayaa in camashoodayo xanaaqaya banaan bax sameeyay kadibna ka daro dib dhalaa ciidankii ka dhigeeno lama kaleeyba ku dileen abdullahi ma la soo qabta askartii falka geysatay aryaadaha kuwaas oo la soo qaban horta wax la aqbali kara maahan laakiin haddaan la soo qaban waa uun hubaa in la dhihi doono waa lagu daba jira war askarta dishay bajaajilayaasha ma waxaa u daarnayd daaqada xiran fur soo deg markeedka meeshaada istaag bajaajilaha bartiisa ku celi bac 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 kasi war mushkiladda Soomaalida haysata waxaa ugu weyn askari shacabku ilaalin lahaa dilaya war walwadaa kaliya ma meesha dhibaatadu ka jirtee degmada Garasbaale shacabkii waa cabanayaan waxayna dhahayn maalinkii dadka waa la dilay waxna la iskama weydiiyo askar iyo maleeshiya tuuta gashatayana eber ka dhigay isbaarooyinna waa sii dheer yihiin kuwa jidka maraayana xabad ay ku furtaan dharkeelna iyo wada jirna afduuba laga sheegay war xaafada tarabuunka degmada hadan war 12 Oktoobar miyaa lagu xusay war maalinta dhalinyaradu waa 15 May war 8 Maarso waxma ogidina waa qoondada haweenka aryaadhaha aniga tarabuun waxa igu dambeysa banaan bixin la yiri Addis Ababa lagu soo dukaa ciidda abwaan guurana waa tuu ka gabyaayay war aadahay warka waa iga dhaxgashayne tarabuunku meelaha ibni darada looga cawdo kamid aha war calaa kulli xaal askar
gani kasta oo shacabka dhiba shabaab uu danay ciidankii me madadku qoonay ma ku qalawgi qitso maktaba oo ka xilila ayu qirib jaray abowe majimba majamba misajaha warer bay arinteenu joogta war kala maanay waxa la yiri booliska iyo bulshadu way su baahan yihiin war idinkoo isdaalin horaa waxa loo yiri booliska afrikaanka waxa la bara sida wax loo toogto booliska carabta waxa la bara sida wax loo cuno booliska reer galbeedkana waxa la bara sida wax loo jeebeyo marka shaqaystaan ee kalehda war goonayn booliska hindugu markay wax dhacaan ka dib yimaadaan war booliska bulshadu baahan dagan baab iyo ma kan badbaadiyo laakiin waxaan aqliga bilowaad migaba ku jirin dadka in xabad lagu kacsho xabadna lagu dajiyo war horaa waxa loo yiri xabadu hal maahane sida heega lagu xagtaa ilkana ku nabad galaan war ala kulli xaalad in koon isdaalin askartii hore dilalka fooshaxun u geysatay waati gacanta lagu soo dhigay toogashana lagu xukumay marka maanta kuwa wali dariiqii ku socda see ugu dhireen ma garan waayeen dariiqii aad in kan la idin marinaya sharciiga aha war kuwi hore waa la xukumay wali lama toogan warinta ogasho lagu xukumay waa dhintay waxaan walwalahayn baa u haray warninkii sameeyay qoriga AK47 ee Soomaali barka qaba kalaash nifoog ee Raashiya u dhashay markuu yaraa wuxuu ahaa sabool 2013 kiina isagoo taajir ah u geeriyooday war kalaash nifoog la weydiiyay qoriga sameeysey dad badan bulayay ma ka murugoota wuxuu isku difaacay waxa dambiga leh qofkii qasnaas rasaas ku gurtay kadibna qoriga ku xirtay kadibna cabeeyay ka bacda amaanka u furay qof ku jeediyay dabadeedna riishada qabtay waliba laba tan bay leedahay u dhameystiray kadibna ku dilay sababtoo ah intaas oo habraac baan u sameeyay buu yiri arriyada ama ka kitaabka korbar yar ambaha ka hoos mariyeen nimankiina baadidahay nacab nuuxuu saayay naqdeen nimankiina baadidahay nacab nuuxuu saayay naqdeen war kala maanay tala loo soo jeeyay ciidanka lagu dheelmada waxay leedahay koob ciidanka deegaanka waa inay difaac ka galaan halkii 2 mitir meel ka baxsan magaalada cadawga laga qabsaday waliba difaacyo kala fog meelaha la isdhihi karo al-shabaab way ka soo weerari karaan laba hadii ay jirto magaalo u dhow magaalada la xureeyay taasoo ay shabaab ku sugan yihiin waa in ciidanka ay samida la xureeyay ku ekaanin oo dagaal qaadaan hadii kale bedelkeed cadawga ayaa soo arursanaya goobtaasi saddex waa in ciidanka laga mamnuuca bal wada ugu horeeya qaadka kaasi oo keena dhafar xilliga hore habeenkii ah iyo jiif waaberigii ah afar waa inaysan gawaarida dagaalka hal gobol isugu geynin taasi oo keenta in gawaarida hal meel ku gubtaan gurmad la'aan ay dhacdo shan xerada ciidanka waa in laga ilaaliyo shacab wax xog ah ka gudbiya lix meesha ciidanku degan yahay waa in ilaalo fog dhinac waliba ka jirta toddoba xerada ciidanka waa inay ku wareegsan yihiin godada aysan baabuurta ka soo gudbi karin oo xerada ka fog sideed waa in ciidanka laga mamnuuca mobilada loo yaqaan smartphoneska ee mar waliba ay ku mashquulsan yihiin war intaasoo talaa hadday diidaan naftooduna ma noola dadkay difaacayeenna ma noola now war waydinka talooyinka bixinaye goormay kalameen khubarada military noqod war intaasoo talaa hadday diidaan mid kalaan ugu sii daraynaaye difaaca ugu wanaagsan waa weerarka aqligii wanaagsani italinu karo yahay balego balego ufirsada war kala maanay war ma haysiine jubbaland gulufkii horeynta dalku waa ka bilaabatay maantana waxaa la sheegay inay qabsadeen deegaanka Janaay Cabdalle degmada Jamaamana kaabiga uu saaran yihiin ala yiri hadda war ma haysiine mar dhow waxaan rajaynayaa inaad maqashiin awowgood la gubki buu ala eega waa kala wareegna adduunyadu wareeriyo walwal iyo dhibaatiyo Allah waya badanaye war waxaad ka tagtay wadka waad ku samirtaa wixii muuqda waa qabo wahay waa tan oo kale arriyadaha war heme haysiin raysal wasaari ingiriiska waa la ganaaxayaa la yiri cabdulla war ma haysiide Boris Johnson oo aakii la yiri habraacyadii coronavirusku ku xad gudbay xilkiisana saas ku waayay wargooyi raysal wasaare xamse sharci ma jabin labana ganaaxi karo arriyadaha warkayga dhexgelina raysal wasaaraha ingiriiska Rashid Sunak waxaa la yiri baabuurka isagoo iska saarano suunka
دبا و خيرينا لا ارك كدبنا 500 او باونا لو غناحا لا يير هدا انو اسك بخي كران املايها ورخولده رئيس الوزراء غناحدي مفليهن حوق بدنا ورهره واه مغلي جري ابكاي دول دلو افنول ما سوداها ورئيس الوزراء واه لير واهندي افريكا كيميدي اما قبياله لو غناح قران دين لان وعاد غدبي مو الى علانك عوندو ور ور ما هيسينه كلاماني قبدي رئيس الوزراء نيوزيلاند هيد او markii muslimiinta masajidka lagu weeraray tii la oga dhigtay maanta waa saacsish naftarkayga oo Soomaaliya joogana ka xumaaday oo maqraabaatiin waran uga badha waxaan ku xasuustaa iyada cunugada xambaarsan bay ka qayb gashay shirkii qaramada midoobay kaldibna iyo miiska fadhida ilmi yara oo wey inagana gabadheega sima laga dhigo ilmeheeda markaas ugu dambaysa odagana warkii haba sheegin aaga wargooyina oo la gubku gabadha mamushin bay ka keenan muswakeedeena ariga ama maamul gobaleed yaa yiri kula shaqaymayno war kala maanay dad falana tihiin gabadhu iyada ooyaysay iscasishay yaa xaal lagu dhiftaa gabadha ooyaysay waa xaal war wax la idin ma sheegi kare waxay tiri qoyskaygi ayaan firaaqo u way shaqadi qarankana ma diici karo hadaan isku wadi waayay waa ka tanaasulay waan iscasilay haye qaranka miyay qoyskeedii ka dooratay war waagi new zealand masajidka ninka dadka badan ku laayay ee rais wasaaraha hadii iscasishay naxariis badan muujisay abwaan guuro ka gabay wuxuu yiri aadmiga adduunyada ku nool kala aqlaaqroone aqli iyo aqoon kala fog oo kala amaan badane ahmaq aan wax garan ba jiro aragti dheereyne Donald aynigiisi iyo kuwa amarka soo siiya odayaal doqoobaan naciib uurka buuxiyay New Zealand inanta maamushiyo edab samaanteeda xikmadda iyo awood iyo kartida ee bahay geliyay iyo waxa taram la oriyay aad u kala dheere macnihi iyo ujeedada hadaan idin ogaysiyo masjid laga adimay duul muslima oo ku soo ururay aqalkii rabbina soo galo waajib oo finaya argagixisadii weerartii siday u eedaysay iyo arxankii ay muujisaan cidi iloobeyne andren hogan aragtii wacan ayaa loo aqoonsaday allah iyo islaanimo ku beer waa qof aaqil ah soo hanuuni eebo oo ka yeel adoon amarka ka qaata marka hadda wadada hanuunki ku socotaa hanu maleeyna wariyana kala maanay gabadhaas la isku raacinay gabar fiican tahay warka guure ma gaarin war ma falantahay ma taasa guura aftaqaan oo haday faqoon muxuu isku oominay war aanu waan ku danay oo yaraye war kala maanay update ma tihiine maarmahan baladki arligi oo dhan wardaha shininkeeda qabsaday nin la yaabayna wuxuu yiri wardaha shininkeedu dadka soo kama waalin warar soo kuma beerin anna soo ma war doonin waqti dheer dabadiina warka saan ku ogaaday in leen waabannin waalan war wardaha shinku sin sheegaysan war jahay in nagday reer konfur galbeeda war abu khalifa raax yirna wuxuu yiri wariyahani jamaal oo la weydiyay darato wardaha shininkeeda waxa uu ku jawaabay waa wasiir al cadaalo wada fiyo shimbirihi warisuma hayani wayaragni malaani ba wargoyin cala xaraado la yaabay jamaal wuxuu yiri marka uu leeyahay xafiiska raisul wasaaraha soo wacay asagu ma jabaan baa qofkii Soomaaliye Soomaaliye waa iman karaaye mise dambi buu isku oga war konfur galbeed war ma ku haytana madawiin Hassan Sheikh golaha wasiirada konfur galbeed shirka doomi war madaxweyne Soomaaliland war uma haysade diiwaan gelinta way ka socotaa war naftigaaga gabaas oo adigaan war ka hayne berbera waxa lagu qabanayaa hal yar dhoolatus dawladda Mareykanka hoggaaminayso oo 30 dowladood ka qayb galayaan 30 kaasna Soomaaliya kamida war dhoolatuska Mareykanka ku qabanaya Soomaaliland shaki weyn baan ka qabnaa sababtoo ah Soomaali weyn buu ku soo daray midnimana waa tii lagu kala tagay mar hore lagu heshiin waayay arriyadaha samayay Abdullahi waxa uu yiri hoo wada jir wala diidayo wanin walba yaa waayihiis wada jir wala diidayo wanin walba yaa waayihiis war kala maanay dawladda Soomaaliland maxaa lagu diin yahay dadkaygu haduu tashaday maxaa loo daba socdaa war kala maanay war ma haysiin bishaar aan idin hayaa bilqeyr dha aroos wadareed ma jiro war nimba meel ay uga dhagan tahay
boysaskii arigooda shabaab ku gumaaday ayaan dhaweeyd lotari ma soo baxay horena dad falanaatiina hanu wareerinine taliyaha ciidanka xogga dalka general odawa ayaa arigoodii arig ka badan gudoonsiiyay wuxuuna yiri ciidanka xogga dalka idin kugu deeqay war general dawgare ma dhahdid marka boysaskii ariga la siiyay ma dhahayn galadaan suugayniyo waqtigii wayna soo galay arriyamaha adduunyada waa ayaanba ayaana la yiri maanta waa xijaabtoo tii alla u timid fanaankii allah u naxariistay maxamuud xaaji cali gaay warrow la dhihi jira waxuna ku xijaabta gaay warrow naftirkeer oo shabeellada hoose ku taala hadda ilaahay waxaan uga baryaynaa naxariistii jinna inuu ka waraabso war allah u naxariista fanaankii waxaan ku xasuustaa gacaladaydii hay guuracdii garabta u daaya